السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن ونكسن دي لهانتي بدا وديال ملكس دا جوكتان كسور دوادا واركي يجي هبين نمو قد بدا واركو قدر كورونا لدين كوهنان وحايي حافظ كدوقا مغالا من احدا يا قبل قابيي كلان ككوبات دي قلياش حافظ دقود بانكا عالم كانا shirka ururka jeva waxay si weyn looga hadlay talaalka lagu hordegayo oo coronavirus qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawada yaraad kula socon doontaan warkeega habeenimo imkana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan bismillaahir rahmaanir rahiim fadhiga golaha guud ee golayaasha xaafada ayaa isaga isku yimid kulankii koobaad guriga umada waxana fadhigaasi gudoomineysay maayarka magaalada madaxda marwo faaduma cawaale cismaan munaasabadaasi ayaa ahayd mid lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee saddexda waxana munaasabadaasi ay ahayd mid si heer sare ah ay u soo agaasintay xafiiska maayarka magaalada madaxda kulankaasi waxa uu joogay wasiirro kala ah wasiirka waxbarashada wasiirka caafimaadka xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha wasiirada haweenka wasiirka miisaaniyadda wasiirka shaqada wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo qafta iyo xogey dowladeedka ballaarinta maamulka waxaa sidoo kale u joogay gudoomiyaha olombikada iyo gudoomiyeyaasha degmooyinka iyo weliba golaha xaafada ee magaalada madaxda ayaa kasoo qayb qaatay fadhigaasi koowaad ee golaha guud ee maanta lagu qabtay oo guriga umada taasoo gudoomineysay marwo faatuma cawaale cismaan oo iyadu ah maayarka magaalada madaxda fadhiga koowaad ee golaha guud ayaa lagu soo qaaday waxqabadka hirgalay ee sanadkii hore waxaana halkaasi ka hadlay xubnaha golaha xaafadaha oo iyagu midba kolka xog warramay dadaalka ay fuliyeen haddii ay noqoto wada noolaanshaha qaranka iskaashiga dhowr wasaaradood oo loogu talagalay fulinta mashaariicda noocaasi ah ee kuwa bulsho maayarka magaalada madaxda ayaa hambalyo soo jedisay dhammaan marti sharafka ee munaasabadaasi ee kasoo qayb qaatay hawsha loo igmay ee golahaasi munaasabadaasi ayaa ahayd mid ay ka hadleen gudoomiyeyaasha degmada balbala iyo bulcaws oo iyagu ku xog warramay hawsha loo igmay golayaasha xaafada oo ah fududinta warbaahinta islamar ahaantaasina xoojinta dhaqdhaqaaqyada iyo in ay gudbiyaan macluumaadka waxaana yidhaahdeen waa xubin muhiim u ah horumarka bulsho dhaqaale ee dalka waxaana ay si joogto ah ula shaqeeyaan gudoomiyeyaasha degmooyinka iyo xafiiska meriga waxaana hadalooda kamid ah marka hore aad iyo aad aan uga mahad celinayaa aaminaadda iyo siyaasadda madaxweynaha uu ku hogaaminayo dalkeenna gaar ahaan taa maamul hoosaadka marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii maanta nagu soo sharaftay xafladan maamul hoosaadka ee konseyda kaartiyeega ay u qabatay maayarka magaaladu dhammaan intii wasiiro halkan noogu timid oo dhan waan uga mahad celinayaa marka saddexaad waxaan mahad gaara halkan aan uga celinayaa maayarka magaalada marwo faaduma cawaalo cismaan oo si sharaf leh u soo abaabushay ilaa iyo maalintii nala doortayna si ay ku jirto ma garanaysaa xilkasnimo iyo karti muujisay iyadana waxaan leeyahay hambalyo waxaanan ilaabayn mas-uuliyiinta kale xildhibaanada gaar ahaan degmada balcawsta degmada rasdika iyo degmada balbalaba dhammaan xildhibaanada ka soo baxayna maanta sharaf bay ii tahay inaan halkan ka wada salaamo waxa aan iyagana sidoo kale aanan ilaabayn mas-uuliyiinta degmada rasdika iyo balbala waxaa sheegayaa gudoomiyeyaasha degmada balbala
iyo gudoomiyaha degmada Rasdika iyo dhamaan gudoomiyasha kale ee regionyadana ama degmooyinka kale ee Djibouti halkan salaan ayaan ugu direynaa maadaama ay tahay maanta Assemblée Générale ki Conseil de quartier oo aan u dhannahay waxa aan leeyahay Conseil de quartier maanta waa maalintii waa xafladiini waxaan hawshii aad soo qabateen sanadkaas oo dhan waan idin ka mahadcelinaynaa sidaad noo garab joogtaan aad iyo aad ayaan idin ka mahadcelinaynaa qaali ayaad nagu tihiin idinka iyo xildhibaanaduba idinka la'aantiina shaqada koominka iyo shaqada meerigu may socoteen waxaan leeyahay wax badan ayaa weli inoo dhiman waad ogtihiin adduunka ayaan la tartamaynaa meel fog ayaan ka soo dhaqaaqnay insha allah waan gaadhaynaa guusha nin walba iyo hooyo walba iyo aabbo walba waxaan leenahay dhexda xidha magaaladeennu ha dhalaasho ha nuurto ha horumarto shaqada quruxda badan leh maanta haan iskugu imannay waxaa ka aabba ahaa oo hor socotay waxa weeyaan faadumo cawaale cusmaan hambalya baan leenahay conseil quartierga maanta waa assembleegiisii dhammaan conseillada bulcawsta rasdika iyo gaar ahaan belbela waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa dadaalka iyo hawsha conseilka loo galay faadumana meel dheer bay ka soo qaatay annagu haddaan nahay mas-uuliyiintii koominadana inaan xoojinno han adkayno xaafad kastaba shakadeeda iyo nidaamkeega annagu horey baan ugu dhignay halkii in laga sii wado aan wada shaqayno waxa weeye waan dantan guud ee xaafadda waxa laga shaqaynayo nin kastaba inuu dhexda u xidho ruwaadda halkan lagu soo dhigay weyniga arkayaha de conseil de quartier unba ka hadlaysaa waxaan leenahay hambalyo le conseil de quartier maanta inigaa lahaa waa maalintiinii hawshuna wada jir in loogula shaqeeyo oon dhexda u dhiganno murtihaan waxaan ku soo gabagabaynayaa maayirka magaalada faadumo cawaale cusmaan ha noolaato hawsha iyada maanta dadaalkaa keentay annaguna waan ku garab joognaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadashay maayarka magaalo madaxda marwa faadumo cawaale cusmaan waxaana ay sheegtay in ugu horraan hortaba ay u mahadcelisay dhammaan marti sharafka kasoo qeyb qaatay fadhiga koowaad ee golayaasha xaafadda ee magaalo madaxda waxay tilmaamtay in fadhigan uu yahay kii koowaad ee golaha guud ee loo qabtay golayaasha xaafadda waxay hoosta ka xariiqday maayarku dadaalka xooggan ee golaha iyadoo hambalyuhu soo jedisay hawsha hufan ay qabtaan golayaasha xaafadda waxa ay ka dalbatay inay xoojiyaan dadaalkooga ha noqoto haweenka ugu firfircoon ee golaha xaafadda ha noqoto baytiri dhalinta ha noqoto baytiri dhammaan mas-uuliyiinta kasoo baxda xaafaddaasi ee dhakhaatiir iyo ciidanba iskugu jira hambalyayan halkan idinka jeedinaya waxa aan iga dalbayaa inaad sii xoojisaan dadaalkiina iyo hawsha la ydin igmay oo aad inigu wax natiijooyin wax ku ool aad ka soo saartaan xaafadaha aad matalaysaan aad conseil de quartier aad ka tihiin aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa hawsha la ydin igmay ugu dambeyntii waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan xubnaha xukuumadda wasiirada iskugu yimid goobtan iyo marti sharafka kale ee kasoo qeyb qaadatay kulankani maanta oo ahaa fadhiga koowaad ee golaha guud ee conseil de quartier wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha iyo rugta ganacsi ayaa si wada jir ah munaasabad saxiix heshiis iskaashi ee wada saxiixay kulankaasi waxa uu ahaa heshiis qalinka ay ku duugeen wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxamuud iyo gudoomiyaha rugta ganacsi mudane yuusuf muuse dawaali saxiixa heshiiskan iskaashi ayaa isagu ah mid ay qalinka ku duugeen labadaasi madax waxaana u abuurayaa jawi wada shaqeyn u dhexeysa labada hay-adood si loogu fidiyo dhalinta shaqo raadiska tababaro dheeraad ah hirgelinta iskaashiga ayaa si gaar ah diiradda loogu saari doonaa heerka go-aan gaadhista laakiin sidoo kale heerka fulinta ee u dhexeeya labada xarumood ee tababarka kuwaasi oo kale ah xarunta tababarka ee belbela iyo xarunta horumarka ee rugta ganacsi waxaana kulankaasi u joogay agaasimaha wakaaladda faransiiska AFD
فيليب كولينيا حقيها جود وزارة وحبرشة مدن محمد عبد الله محيوب إيه مسؤولين كلا لبدا السي مسؤول وزير كوحبرشة قرن يعتبر كحرف ده يقدم يا ركتة جناسي عيا مناسبة ده سي قلن كودو جي صحيح هشيس كهاد أحمري لبدا هيدود وزارة وحبرشة إيه ركتة جناسي wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo wariisgaarsiinta ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee hay'adda PAM oo soo wakiilatay Djibouti Nari en Georgie waxa wasiirku soo dhaweeyay wanaagsan oo uu rajeeyay wakiilka cusub ee PAM oo iyadu ku geliisatay hay'addan PAM ee abaalmarinta nabadda ee sanadka 2020 dadaalka xoogan ee lagu sugayo odooniga isla mar ahaantaasina lagu tirtirayo ee gaajada munaasabadaasi ayaa lagu soo qaaday si xoojinta iskaashiga u dhaxeeya Djibouti iyo PAM iyo sidoo kale wada shaqeynta buuxdeeda nagsoonahayn Djibouti ay ku taalo xarunta ee kayska ee logistiga ee hay'adda PAM waxana munaasabadaasi ahayd mid uu ku soo dhaweeyay wasiirku wakiilka PAM xarunta tababarka barayaasha CFFA ayaa qaban qaabisay munaasabad lagu dhaqaajinayo tababarka barayaasha isticmaala aaladda ICRA oo iyadu aalad loo isticmaalo nooca elektroniga barnaamijka taasoo qayb ka ah sii xoojinta qiimeynta tayada akhriska ee loo fidinayo dhalinta ama ardayda ku jira dugsiyada waxbarasho munaasabadaasi waxay ahayd mid kulmisay tababarayaal kala duwan iyo sidoo kale barayaal munaasabadaasi waxa uu joogtay xogayaha fulinta ayaan Cusmaan Abraar qormeraha guud wasaaradda waxbarashada Mona Ismaaciil Cabdu Agaasimaha guud ee Kripen iyo Agaasimaha guud ee xaruntaasi tababarka tababarkaasi waxa guud ahaan ka faa'iideystay 70 barayaal oo ah la taliyayaasha wasaaradda waxbarashada aasaasiga iyo sidoo kale ee caasimada iyo kuwa gobolada dalka gudihiisa waxana uu socday muddo 4 maalmo taasi oo ay ka soo qayb qaateen taasi oo dhamaan mas'uuliyiinta ka soo qayb qaatay barayaasha iyo tababarayaasha waxbarashada aasaasiga wax badan looga iftiimiyay isticmaalka electronic nidaamkan cusub ee ICRA ku saabsan xagga akhriska waxana aqoontooda ka bixinay shaqaalaha xarunta Kripen kuwaas oo iyaguna bisha bilowgeedii loogu fidiyay tababar xagga maqalka iyo muuqaalka oo ay fidiyeen khabiiro caalami ah mar halkaas ka hadlay mid ka mid ah dadkii ka soo qayb qaatay kulankaasi waxa uu yiri CFF tan joogna in kalkaliyaashi dugsiyada hoose dhan baa ku dhan in tobabar afar cishaan ka qayb gali doona oo ku saabsan barnaamijka degree la yiraahdo ee la xidhiidha halka wax akhriska lectureka maadaama uu isbedel socdo kol hore isbedelkii fasalka koowaad baa socday sanadkan kii labaad baa socda kolka kadib tobabarkan iskoolada la tagi doona haddana in waxa la sameyn doonaa in test wax la dhaal la sameyn doonaa kulka tayada lectureka haadan program kale la socon doonaa wafti ka socda waaxda dhaqaalaha ee safaaradda Faransiiska ee ku taala caasimadda Nairobi ee dalka Kenya ayaa booqasho ku yimid jamhuuriyadda Djibouti kuwaas oo soo indhiyay kaabayaasha dhaqaale ee marsooyinka waxaana waftigaasi horkacay danjiraha dalka Faransiiska u fadhiya Djibouti aqno giwa waftigaasi ayaa ka koobnaa madaxda waaxda dhaqaale ee heerka gobol iyo qaabilsanaha safaaradda dhaqaalaha ee Kenya waxaana booqashadooda ay ku bilaabeen marsada SJTD halkaas ku soo dhaweeyay gaasimaha guud ee Cabdullaahi Cadaawa Sigad waxaana xigtay in ay soo booqdaan marsada DMP oo ku soo dhaweeyay agaasimaha ganacsi ay ku soo dhaweeyay Marwaha Boon Cabdiraxmaan iyo kalkaaliyaashooda iyo macna bixiyay adeegyada kala duwan ee marsadan ee gudambeyntii waxa ay la kulmeen gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadi oo kulankaasi uu ka qabsomay goobta caalamiga ee ka caagan cashuuraadka ee Pika Van Troa adeegan dhaqaale ee ujeedkiisu tahay ayaa lagu warbixiyay kubcinta iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi waxa uu ku sii sugnaanaya ay ku sii sugnaan waftigan Djibouti si ay ugu diyaar garoobaan waqashadooda wafti muhiim ah oo loo ka shaqeeya ee wasaaradda oo ka socda dalka Faransiiska yiraahdeen kuwaasi oo iman doona Djibouti bilaha soo socda
ujeedada ayaa sidoo kale ahayd in la helo fursado maalgashi oo laga helo kaabayaasha dhaqaale iyo waaxyaha dalkeena uu ka heliyo kadib soo bandhigidiigooda ku saabsan mashaariicda kaabayaasha dhaqaale ee horeyba loo fuliyey ee kuwa hadda soo socda guddoomiyuhu waxa uga warbixiyey waftiga fursadaha ganacsi ee shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe dalka faransiiska laga leeyahay iyagoo raba in ay ka faa'iidaystaan fursadaha ganacsi ee ay bixinayso aagga cusub ee xorta ah iyaga oo doonaya in ay ballaariyaan suuqooga Afrika ee shirkada Faransiiska inay ku yeeshaan Jamhuuriyadda Djibouti. Duufaanta loogu magacdaray Ekati ee iyadu soo martay koonfurta galbeed ee wadamada Carabta Midoobay ayaa waxaa iyadu ku socotay xawaare 6 saacadoodba ee u dambeeyay 45 kilometar saacadeena waxana duufaantaasi laga baqayaa in ay ku dhufato gobolka Puntland ee dalka Soomaaliya gaar ahaan koonfurta bari ee Alula oo waqti haadarkani ay sida ay dhigayaan wakaaladda saadaasha u qaabilsan duufaanta ay sheegayaan in duufaantaasi ay si xawli ah ugu socoto saacadiiba 120 kilometar wakaaladda saadaasha hawada ayaa sheegaysa in 25ka bishan dalkeena laga cabsi qabo in roobab ay ka da'aan. Faallintaasi ka badanna waxa ay naga siinaya guddoomiyaha saadaasha hawada mudane Maxamed Ismaaciil oo isagu sheegay in 25ka bishani laga cabsi qabay in duufaantaasi Jamhuuriyadda Djibouti ay soo gaadho. Maanta waxa ay ku beegnayd maalinta caalamiga ee dhallaanka ama caruurta waxana munaasabadaasi ay ka qabsoontay ama lagu qabanqaabiyay dugsiga gaarka ah ee Baab ee isku jira xanaanada iyo dugsiga aasaasiga ee ku yaala xaafadda Dawali. Munaasabadaasi ayaa iyada ahayd munaasabadda caalamiga ee dhallaanka oo iyadu lagu soo qaaday sidii kor loogu qaadi lahaa xuquuqda dhallaanka ama caruurta ama loo kobcin lahaa. Waxaana wadkaasi yar iyagu wax ka barta xanaanada iyagu looga warbixiyey iyo waalidadooda ee maalintan albaabadu furan yihiin ee Jamhuuriyadda Djibouti sida dunida inteeda kaleba ay la xustay maalinta caalamiga ee dhallaanka oo iyadu qayb ka ah sii xoojinta iyo kor u qaadidda xuquuqda ubadka ama dhallaanka ee dalkeena. Saasi awgeed waxay ahayd munaasabadani mid si gaar ah looga hadlay sidii loo kabcin lahaa xuquuqda ubadkaasi ee dhallaanka. Warbixinta maalinlaha ee wasaaradda caafimaadka ay dhigeyso ayaa ah baaritaanka caafimaadeed ee caabuqa COVID-19 ayaa hal qof uu ka bogsaday waxaana 118 qof baaritaano loo sameeyey maanta oo ay xad ahayd hal qof ayaa laga helay caabuqaasi COVID-19. Guud ahaan waxay tiradu kor u dhaaftay inta baaritaanadaasi loo sameeyey 90,000 oo qof. Tacsi allaha u naxariistee waxaa ina soo gaadhay geerida ku timid marxuum khayr waaliya samatar oo shalay ku geeriyooday Jamhuuriyadda Djibouti. Marxuumku waxa uu da'diisu ahayd 94 jir waxaana uu ka mid ahaa madaxda dhexe ee ciidanka jandarmariga oo ahaa Ayamal isagu kasoo shaqeeyay waxaasi ciidankaasi jandarmariga waxaana aan eboweyna uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo samiriye iimaanna ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii ka baxay inaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baafin qoyska Mustafa Cusmaan ayaa 10 jir waxaana uga aragti dambeysay 22-kii bishani saacadu markay 6 fiidnimo. Wiilkaasi yar waxa uu degan yahay xaafadda Bekaduus ee degmada Balbala. Haddaba fadlan cidda la kulanta wiilkaasi yar 10 jirka la soo xiriiraan lambarada shaashada ee ka muuqda.
qodobada wararka caalamka aan idinku haynaa ayaa ku saabsan caabuqa COVID-19. Wadamada ku bahoobay G20 ayaa iyagu kulan muuqaal iyo maqal ah oo aaladda video conference-ka loo adeegsanayo uga qabsoomay shirka sanadlaha ah ee ururkaasi G20, waxaana gudoominayay Sacuudi Carabiya. Kulankani maanta ayaa isagu looga hadlay in si degdeg ah tallaal loo dhan yahay loo sameeyo si looga hordego caabuqa COVID-19 ama loo tirtiro. Shirkaasi waxaa gudoominayay Sacuudi Carabiya, boqorka Sacuudi Carabiya boqor Salmaan ayaa isagu sheegay in caalamku oo il gaara ku hayo in si dhaqso ah loo sameeyo tallaalka lagu hordegayo caabuqa COVID-19. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa isagu ku ballan qaaday inuu xoojinayo iskaashiga wadamadaasi in si dhaqso ah loo helo ama loo horumariyo wax soo saarka tallaalkaasi. Dhammaan ururkaasi ku bahoobay G20 ayaa ka dalbaya taageerada hay'adda adduunka u qaabilsan caafimaadka si xoojinta in si dhaqso ah loo helo tallaalkaasi loogu hordegayo caabuqa COVID-19. Hay'adda adduunka u qaabilsan caafimaadka ee OMS ayaa iyadu ka digaysa in la isticmaalin tallaalkaasi ay soo saartay shaybaarka. Talaalkaasi ayaa isagu ah mid ay soo saartay shaybaarka laga leeyahay dalka Faransiiska, waxaana loogu magacdaray Remdesivir, kaasi oo sheegay in uu yahay mid isagu lagu tirtirayo caabuqaasi COVID-19 ama islamarhaantaasi uu yahay mid lagu xallin karayo oo waqti dheer qaadanaya in qofku uu si dhaqso ah ugu geeriyoon caabuqa COVID-19. Balse hay-adda adduunka ee caafimaadka ayaa uga digaysa in aan loo isticmaalin tallaalkaasi dadka bukaanjeefka ah ee ku jira dhakhtarada, taasi oo uga cabsi qabta in xanuunla kale uu la soo food saaraan tallaalkaasi ay soo saartay shaybaarka laga leeyahay dalka Faransiiska. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeyga habeenimaanta. Warkan oo kale aan ku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantiinba. Sidaas iyo nabadgelyo.